محمد أحمد شامع وكمي دها أرديدا وحكا بارتا دوكسيغا نوردين غيب تيسا إن مدى مغالا دهر جيسا يا مقال وكو غوري بار تيسا فيسبوغا أو دالي لو جيد يي سكول كنوردين وحالاقا غير يي سكول كي وحكا برانشري أرديغا أيا إيغا ورمي سوابتا كو كلفتي غرال كانين وقرأ يو وحا وقرال كاني كو سابسانا هداما وقرال كيساني سوابي إن أرديدي سكول كا وحكا برانشري أي كحمادان أرديغو داني سكول كلاقا إريي أين سميان مدهرات وين isla markaana ay jajabiyaan agabkii iskuulka maxamed yare ayaa ugu horeen yiri aadoodu maasantahay markii koowaad aan aniga qoraalka waxa ay ugu dhaliyay ay ugu kalifay waxa weeyaan inaan bulshada xayaysiiska beenta ah ee loo soo gudbinayo iyo aan runta gaarsiiyo oo u sheego sida xaqiiqada ay tahay maadaama xaqiiqada ah arday ka iskuulka sababta la yiriyayna waa maxaa runta u sheegaysaa uun weeyaan ku saabsanaa sidii xayaysiis iskuulka gudbiyey oo duubay oo ku saabsanaa sidii iskuulku ula tacaalay xanuunkii COVID-19-ka ee ardayda inuu uu soo kordhiyey qalabyo qalabyadaas oo keliya xayaysiinta uun laga arkay ee wax ardaynimo marka arday la yahay iskuulka la joogo aanan xaq waxaanan helay ah waxaad sheegtay inaad qoraal ku soo qortay Facebook-gaaga dadka qaar waxay leeyihiin oo ardayda kamid oo macallimiinta kamid ah in qoraalka aad qortay aanad adiguba qorin magaraan saama cid kale kuu soo qortay adigu qoraalka aanad ahayn nin qori karaya marka arrintaa waxa ka jira arrintaa waxa kama jiraan qoraalka aniga qoray aniga waqti iga baxay aniga inaan qoro igaga baxay inaan xog helo in badan xog raadiyo waqti iga baxay oo inaan qoro waqti iga baxay cid qoraal ii soo dhiibtay iyadaa soo dhigan lahayd qoraalka sidan xogta ugu jirto qofka sida ii soo dhiibtay isagaa soo dhiibtay lahaa marka soo dhiibtay qoraalku ma jirto haa wuu jiraa cabdiweli abakar oo aanu isku grade nahay ayaa jira isku form laakiin aanu kala fasal nahay ayaa jira oo comment uu iga bixiyey isagana lagu eriyey ayaa jira ardayga waxaan u malaynayaa inuu ardaygii ugu xaqiiqada sheegista ogaa in ay soo qabteen midda labaad waxa weeye kale loo eriyey baan u malaynayaa markii hore ee shalay la eriyey ninkaas oo keliya ayo way koobnaayeen ardayda wax sheegtay markii la eriyey ayuu qoraalkii aad u faafay oo ardaydu isu sheegtay markaasaa iminkase aad bay u badan yihiin ardayda kale oo nambarkan badan lama eriyi karaayo markaa isagu shalay buu ahaa dadkii horeeyey baa comment ka dhiibtay saasaa lagu eriyey haa ardayda waxaan u dirayaa horta dulmigu ma wanaagsana in ardayda la caburiyo waa wax uun iminka ardayda iyo qoraal keliyaate ardayda saaba ma wada kicin karayo ee waa wax hore oo sii jiray inay cabursanaayaan ardaydu markii hore madaxa lagaga taagnaaba meesha ku jirta marka ardayda waxaan leeyahay horta haystajiyaan oo miyir waxa ku weydaan su-aal kuma muhiibtaan ardaydu haystajisa horta intaasaan leeyahay dulmigana ha yeelina laakiin dulmiga ha yeelina laakiin miyir aynu ku doonno xaqeena maxamed oo hadalkiisa sii wata waxa uu ii sheegay marka laga yimaado qoraalkan kooban ee uu bartiisa facebooka ku soo qoray inay jiraan tacadiyo kale oo ay ardaydu ka tirsanayaan maamulka iskuulka islamarkaana ay u qorshaysnayd inuu maqaalo kale ka qoro haa dhibaatooyin kalaa jira oo badan baa jira waxaa dhibaatooyinkaa kale inaan ka hadlana aan u dhigtay markaan iskuulka ka baxo maadaama imika COVID-19-ka waxaan usoo hordhigay maadaama COVID-19-ka imika la sii garanayo oo imika ku sii jiro doosan imika tri ku jiro kuwa kale waxaan islahaad ka hadashay markaad ka baxdo laakiin kii ugu horeeyay baa saas oo nigu cadaadiyay form 3 baa waligay waxaan dhiganayay in la primary baan dhiganayay oo kasoo baxay caburinta ugu badan ardaydu dhinac kasta ka cabursan tahay dhinac dhaqaale ka cabursan tahay oo lacag aad u badan baa arday kasta ka baxda daily uga baxda monthly uga baxda oo siyaabo kala duwan uga baxda marka caburin dhaqaale ah jirta caburin siyaabo kala jira oo way badan yihiin aniga waxa ay qorsheysan imika in wixii dad bay talan naga dhaxaysaa ee wixii xagga iskuulka ka yimaada ayaan ku go'aan qaadanayaa maamulka ka yimaada marka annaguna waan tashanaynaa wixii uun ay noqoto in la sameeyo ayaan sameynaynaa